wararkii ugu dambeeyay qaarijinta taliyihii booliska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa xogo kala duwan laga helaya. Beesha mudulood hubkii ugu cuslaa ayay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay iyada oo diyaarisay ciidankii la wareegi lahaa degmooyin dhowr ah oo dhaca shabada dhexe iyo Galgaduud oo Alshabaab ay ku sugan yihiin. Geerida Farxaan Qaroole sidee ayay kaga falcelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa tafaasiil arrinka la xiriirta. Gaadiidkan dagaal ee uu horkacayo Jeneraal Cali Araayo Cusub leh gacmadu leh ayaa waxa ay yihiin kuwa lagu fayliyay ama saf lagu geliyay inta u dhexeysa isgooyska Beexaani ee Muqdisho iyo isgooyska Sanco. Ciidankan ayaa u qaab eg kuwii badbaado qaran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diiday in 2 sano oo muddo kordhin ah uu sameysto. Soo dhawaada, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka aan xurka wararka. Sidoo kale, like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Aynu ku bilowno. Sida aad ku daawateen wararkayna hore ee aan daawaday idin soo gudbiyaba. Taliyihii booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ayaa ku geeriyooday deegaanka Basra oo dhaca xadka gobolada Shabeellooyinka oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Halkaasi howlgallo ayay ciidamadu ka sameeyeen, waxaana horboodayay Farxaan Allah u raxmadee. Deegaankan Basro waxaa saldhig muhiim ah ay u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo in muddo ah halkaasi ku sugnaa. Sida ay nuxurka wararka u xaqiijiyeen ila goob joog ah, isla markaana si aad ugu dhow dhaqdhaqaaqa halkaa ka socday, ayaa ku waramaya in meydka sargaalkaasi la keenay magaalada Muqdisho, isla markaana ay suuragal tahay in lagu aaso isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Geerida Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa ah mid si aad u taabatay ciidamada kala duwan ee dowladda, maadaama uu ahaa tusaale nool oo lagu daydo. Farxaan Qaroole geeridiisa siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay geerida jiraanka, waxa uuna yiri Rabbi ha ka aqbalo shahaadada uu maanta qaatay jiraan Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wuxuu uu shahiiday isaga oo kor yeelaya sharafta diinteena iyo karaamada ummadeena, kuna howlan xoreynta deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Basra. Mar haddii aan ku jirno dagaal xaqudir ah oo aan diinta iyo dalka ugu gargaarayno, waxaan shaki ku jirin in ay ku shahiidayaan geesiyaal naftooda u huray xoreynta diintooda iyo dalkooda. Laakiin waxaan hubaa in ay Alla agtiis boos fiican ka heli doonaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marna kuma niyad jabayno in aan weyno haliyey iyo u diyaar garow nafteena ah ayaan galaynaa. Waxaan ka qaadayna dhiiranaan iyo in ku sii taagnaano wadada xaqa ah, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu isaga oo u muuqday mid dhiira gelinaya ciidamada kala duwan ee dowladda. Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa lagu xasuustaa howlgallo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo gobolada dalka Soomaaliya, sida howlgalkan ka horreeyay oo lagu burburiyay maxkamad Al-Shabaab ay ku lahayd deegaan u dhow Basro, gaar ahaan beerta Cali Mahdi. Halkaasi howlgalkii ka dhacay waa lagu guuleystay oo Al-Shabaab waa looga saaray. Isla maanta qaarijintiisa ka hor waxa uu gacanta ku dhigay deegaanka Basro, halka ay Shabaab in muddo ah ku sugnaayeen una ahayd rug ay ugu yeeraan ganacsatada iyo dadka dacwadaha isku haya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Farxaan Qaroole waxaa sidoo kale geeridiisa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna bartiisa Facebook ku yiri, waxaan qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaad uga tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariista Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha booliska gobolka Banaadir. Marxuumku waxa uu ahaa jeneraal da'yar, howlkar ah oo geesi ah. Waxa uuna shiiday isaga oo dalkiisa ka difaacaya cadow horror ah. Waxaan Alla uga baryayaa inuu jannadiisa fardowsa ugu deeqo ehelada iyo qaraabadii uu ka tagayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaa ka hadlay siyaasiin dhowr ah oo uu sidoo kale ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo xubno kale oo Saadiq John uu ka mid yahay. Saadiq John ayaa Alla uga baryay inuu jannadiisa fardowsa ka waraabiyo jananka geeriyooday.
ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan u diyaar garoobaya dagaalka dhanka Al-Shabaab. Beesha Muduulood oo kal hore ku dhawaaqday dagaal ka dhanka xarakada Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid gashay diyaar garowgii ugu dambeeyay. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqyo ciidan oo xoogan. Ciidan uu horboodayo jeneraal Cali Araayo cusub leh gacmadu leh oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dawladda federaalka ee Soomaaliya, laguna xasuusto howlgalladii ka dhanka ahaa ama dagaalkii looga soo horjeday muddo kordhintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo horboodayay ciidamadii diidanaa in la muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo dawladdii waqtigaasi jirtay. Ciidan aad u hubaysan isla markaana wata dabaabaad culus ayaa lagu arkayaa isgoysyada Beexaane iyo Sanca inta u dhexaysa. Isgoysyadan ayaa waxa ay markaasi yihiin haatan kuwa ciidanku uu si aada u joogo una dhooban yahay. Muqdisho waxaa ka socda abaabulka beesha Abgaal ku doonaysan inay xorayso gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiil ciidan ayaa Muqdisho ka wada hub urursin, waxaana maalmaha soo socda weerar cir iyo dhul aan lagu qaadi doonaa Al-Shabaabka Shabeelle Dhexe shacabka ku dhibaataynaya sida aan xogaha ku helayno. Gaadiid dagaal oo ay wataan saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda oo warkacayo Cali Araayo cusub leh gacmadu leh ayaa lagu arkayaa inta u dhaxaysan Beexaane iyo isgooska Sanca ee Muqdisho. Hubka iyo saraakiishan ayaa u muuqda kuwa diyaar u ah in ay galaan difaaca hore ee dagaalka. Ciidamo badan oo wata gaadiid kana soo jeeda beesha Abgaal ayaa ka baxay bariga Muqdisho iyagoo ku sii jeeda Shabeelle Dhexe si halkaasi looga bilaabo dagaalka dhanka Al-Shabaab oo ka socda gobolada dalka dariska la ah. Waa gobolada dariska la ah gobolkaasi oo dhan. Arintan si aad ah ayaa loo hadalhayaa isla markaana loo qaadaa dhigayaa, waxaana beesha Muduulood lagu dhaliilayay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab aysan dheg jalaq u siinin oo danaheeda gaarka ay ka raacanayso. Tallaabooyinkan haatan la qaaday ayaa dhammaantood waxay u muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo arrinkaasi lagu beeneynayo, isla markaana beeshu ay ku leedahay waxaan diyaar u ahay in aan qayb ka noqdo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee looga saarayo dalka oo dhan. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay wajahaysaa in markaasi ay dalka isaga baxdo ama markaasi baacsi xoogan ayaa lagu hayaa. Baacsiga Al-Shabaab ayaa waxa uu gaaray heer aad u sarreysa, waxayna Al-Shabaab haatan isku dayayaan in ay beelaha qaar ku qanciyaan in ay joojiyaan kacdoonnada ay sameynayaan. Arintan ayaa sidoo kale muujinaysa in Al-Shabaab ay sidoo kale haatan u muuqato mid aan sidaasi u sii xoog badnaan doonin oo markaasi laga qabsanayo deegaano dhowr ah. Deegaano dhowr ah ayaa gacantooda ka baxay Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa isla maanta oo goor dhow ah waxay gudaha u galeen deegaanka Dabayoodle, sida uu warbaahinta u sheegay Kornel Cabdinaasir Sheikh Cali oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka ee howlgalkan qaybta ka ahay. Howlgalkan waxa uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka qaybta 72-aad militariga Soomaaliya Kornel Isaaq Shaabi, iyadoo ciidamada dawladda iyo xoogga deegaanku ay gacanta ku dhigeen deegaanka Dabayoodle oo ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab 7 kilomitirna u jira degmada Buuleberde ee gobolka Hiiraan, kana ah galbeedka. Saacadihii ugu dambeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa macaawisleyda ayaa deegaano cusub kala wareegay Al-Shabaab oo ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Howlgalladan ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in Al-Shabaab looga saaro dalka oo dhan. Haddii aanu dib ugu laabanno arrinta la xiriirta ciidamadan ay diyaarinayso beesha Muduulood, ciidankan ayaa la aaminsan yahay in ay noqon karaan kuwa ugu awoodda badan uguna tirada badan ciidamada kale ee beeluhu ay diyaarinayaan, balse dad badan ayaa su'aal iska weydiinaya sida loo maamul karayo ama loo jihayn karayo ciidankan, maadaama beesha Abgaal ay tahay beel haatan aan isku tiirsanayn ama markaasi isku tala iyo toofiiq ahayn oo kala irdhowday sida ay dad badan qabaan. Jaaliyadda beelaha Muduulood ayaa waxay habeena ka hor sheegeen inay diyaariyeen lacag gaaraysa $8 million oo loogu talagalay taakuleynta ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgalka qaybta ka ah iyo kuwa deegaanka si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada beeshan ay dugto oo Al-Shabaab in muddo ay gacanta ku hayeen. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan curtay isla markaana cirka isku shareeraya.
tallaabooyinka dhamaantood waxay sidoo kale muujinayaan in dadku ay kaceen oo kacdoonkii shacabku uu hirgalay. daawade haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar halka aad naga daawanaysa ee nuxurka laygtu waa noo muhiim ahayl maamin qaybta hoose ee commentska noogu rab aragtida adigoo u tacsiinaya haleeyada geeriyooday in rabbi uu jinnadiisa ka waraabiyo.